السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي أرتقي مهلي أهوضا نقل الصعوطة إيميل كسودة فيها الدنيا ده أدنك داور إنسان حبا ونكسن داوضا يالكو سولو هذا أبرامج كاني داني يرادا وكمي دا أبرامج دا تطبع الله هاي كباحة تي بيقى عالمي جيسا تطبعات كان أبرامج كان داني يرادا إساب تي بي وحنوغو مرتيح محمود أحمد محمد محمود أقوري وكمي دا داني يرادا سومالي لان أي كورداقان الدلك كندا سمركاس لها تنقصوغان سومالي لان محمود waxaan ku soo marti qaadnay barnaamijka si aanu macluumaad dheeri ah uga helo su'aalo badan oo ku taaluqa arrimaha nolosha qurbaha ee dhalinyarada iyo arrimo kale ba aanu barnaamijka kaga xogoreysano sidoo kale maxamuud waxa uu kamid yahay dhalinyarada intee wadanka wax ku bartay kadibna dibadda ha tagay shaqo galay hadana wadanka dib wax ugu soo celiyay isla markaasna qayb ka ah arrimaha horumarinta arrimaha bulshada ee adeegyada bulshada ee baahiyaha ka jira deegaamada kala duwan ee Soomaaliland gaar ahaan dhinacyada waxbarashada caafimaadka iyo arrimaha kalaba en maxamuud ku soo dhawow barnaamijka dhalinyarada Saab TV rutin aan kaga mahadnaqayna ka qaybgalkaaga barnaamijka ee walaal wad maasantahay maxamed xasan daacad oo ma ku dhawahay wad maasantahay iyo maxaa leedahay TV gaheen caalamiga Saaba aad iyo aad runti maanta aan ku farxsanahay maxaa leedahay inaan kala soo qaybgalo programkan runti sharaf weyn aniga way tahay maanta inaan maxaa leedahay aan joogo halkan runahantii waana wad maasantahay waana ku dhawahay en aad iyo aad maasantahay en maxamuud en bal itaanan su'aalaha toos aanan u gudagelin bal waxaan jeclahay aniga iyo daawadayaashaba inaad bal barashada kooban aad naga siiso waa kuma maxamuud halkuu wax ku bartay halkuu ku dhashay goormuu shaqo galay goormuu qurbaha iyo dibadaha tagay barashada koobaan waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa waxaan dugsigeygii hoose dhexe iyo sarabo maxaa laga ka baxay magaalada Hargeysa runtii maxaa la dhahay dugsigii hoose waxaan ka bilaabay dugsiga qura dheer runtii kay dhaxna waxaan ka baxay dugsiga Al-Khayr dugsigeygii sare waxaan ka bilaabay dugsiga Maxamuud Cali waxaan ka baxay dugsiga School of Tomorrow wadanka runtii waxaan ka tagay 2008 waxaan tagay wadanka la yiraahdo Syria halkaas aan ku noolaa muddo 3 sano halkaana runtii waxaan ka ahaa qof shaqaale waxaan ka shaqeyn jiray waxyaabahan maalintii in maxaa la transferkii xawaalada 2012 waxaan tagay wadanka la yiraahdo Canada oo ilaa hadda ku noolaa hadda runtii aan ka shaqeeyo deganahay waxaa la dhahay in runtii kana bilaabay marka laga reebo waxoogaa upgrading iyo maxaa la dhahay hal maxaa la dhahay shahaado oo dugsi maxaa la dhahay diploma la dhahdo la construction contractor management runtii kana ilaa hadda aan ku shaqeeyo marka iyo maxaa la dhahay marka runtii wax weeyaan in taariikh loodadkeegu waa inaha weeyaan runtii aad iyo aad mahadsan tahay maxamuud bal waxaan jeclahay in aniga iyo daawadayaashaba in bal sawir aan fahmi karnaa naga siiso in nolosha dhalinyarada ku haysata qurbaha gaar ahaan wadanka aad ka timid ee Canada walaal walaal kana wanta kan ka yimid ee Canada waxa weeyaan horta waa wadan qurbaha waa wadan runtii ku yaala maxaa la dhahay North America wadanka la Mareykanka bay jaar yihiin waxa ku nool runtii Soomaali badan oo gashay ilaa 1988 ilaa abtuna runtii galeysa waqtigii dagaalada sokeeya ka dhaceen wadanka Soomaaliland iyo wadankii hore ee maxaa la kamid kaana Soomaaliya labadaba xoogoodana waxay galeen 91-kii intaa maxaa la dhahay ilaa iyo adigu 2000-kii u dhaxaysay runtii nolosha halkaa taale dhalinyarada reer Soomaaliland ama dhalinyarada Soomaalidu ay ku nool yihiin runtii waa nolol runtii aad iyo aad maxaa la yiraahdaa aan ahayn runtii halkii loogu talagalay maanta inay taagnaato oo waxaa jira runtii caqabado fara badan oo dhalinyarada haysta runtii oo ay ka mid tahay dhalinyaradii halkaa ku dhashay ama iyagoo yaryar tegey waxaa runtii ay face gareeyeen caqabado fara badan runtii ay ka mid yihiin maxaa la yiraahdaa dhaqanku hadday tahay diintu hadday tahay culture-ka hadday tahay maxaa la yiraahdaa shaqadii hadday tahay runtii wadanka Canada walaal waxyaabaha runtii aadka u cajiibka waxaa ka mid ah markuu ilmaha dadaala ee wax barta ee runtii maxaa la yiraahdaa jaamacad ka baxa shaqo siduu ku helo fiilkiisii uu bartay way adag tahay dhammaan dhalinyarada runtii wadanka ku dhalatay ee ku kortay intaa ku laalaygaaday waxay ka shaqeeyaan nagala shaqeeyaan shaqooyinka caadiga ee dadka hadaya jaraalada ee ka dhawaan tahay oo kale ka shaqeeyaan ay ka shaqeeyaan taasina waa taas u sababta runtii maxaa la yiraahdaa inay dhalinyaro badan ku dhaco waxaa dhismoral ku dhaco waxaan runtii xasuustaa runtii aad iyo aad walaal maxaa la yiraahdaa waxa laala runtii aad iyo aad looga murugoodaa magaalada ku noolahay gobolka ku nool waxaa la Alberta magaalada waxaa la Edmonton shantii sanadood ee u dambeeyay waxaa lagu dilay oo ama isku dilay oo ama cid kale waxa dhashay 100 in ka badan oo dhalinyaro oo Soomaali oo Soomaali oo u dhaxaysa runtii ta'ada maxaa la yiraahdaa intii 80-kii ilaa adigu 2000-kii wixii ka sareeyay xilliga burburka uu dadka dhashay runtii dadkii Chinese-ka helay ee lagala cararay qaxoontiyadii iyo xabadii iyo dhibaatadii ka dhacday maxaa la yiraahdaa geyiga Soomaalida oo dhan iyagu Chinese-ka u helay inay ku noolaadaan wadamada runtii qurbaha
ayaa runtii maxaa leedahay in ayaa ka mid ah maxaa leedahay in nasiib darada runtii meeshay taalla ilaa maanta aan xallo in aan runtii xal loo helin taas runtii anigu aan u maleynayo inay ugu wacantahay soomaalidoo meeli joogtaba kala qayb qaybsan maxaa leedahay community saxa oo matala aanay lahayn oo runtii maxaa leedahay lawyer aanay lahayn shaqooyinka fiican runtii aanay ka shaqaynin xaafadaha fiican ee dadka laga degayn aanay degino always waxaan ognahay soomaalidu waxay degayn meel kasto dunida la tago soomaalidu waxay degayn xaafadaha isku raranta marka laga reebo waddanka South Africa waxaan maleynayaa waddanka laakiin Canada waa waddanka ugu badan ee lagu dilo dhalinyar Soomaaliyeed ilaa haddana wax ka hadashay iyo maxaa runtii xal wax ka gaadha toona malaha runtii marka runtii caqabadaha waxay ay ka mid tahay runtii maxaa leedahay maanta yaalayn qurbaha ayay ka mid tahay runtii maxaa leedahay waxa kale runtii aan ku dari lahaa waxa ku jira sida lay sheegay jeelasha Canada waxa ku jira ilaa 10,000 oo dhalinyar oo Soomaaliyeed oo cidudooda jirin oo qofka dhalinyarada Soomaaliyeed mar koowaad waa madow mar labaad kana waa islaam maxaa leedahay mar saddexaad kana maxaa leedahay waxa weeyaan waa qof hadiyo jeelal Soomaalidu dad conservative bulshada ma dhex galaan waxa weeyaan iyaguma hadiyo jeelal isku wadada iyagu isla qablo isla qabwe marka taasa keenay sida maxaa leedahay community runtii adagna ma laha umadaha kale marka qof saa wuxuu dhacaa ama loo dilo ama loo xiro marka lawyer buu qataan way u doodaan qofkii waa laga soo saaraa waddanka kanada kuna waxyaabaha jira waxaa ka mid ah haddii tusaale ahaan oo kale maanta maxaa leedahay inanka yar ee ciyaal iskuulka Soomaaliga wax yar Soomaaliyeed soo dukaan oo kale inta dukaaninta imaadaan ay yar boobaan oo kale marka wax la geliyay wax la criminal baa la gelinayaa waa la xirayaa ilmaha sharci heli maayo shaqo heli maayo waddanka kama bixi karo marka waa tikeen runtii waxna jeelashay runtii ay ku dhamaadaan waxna runtii maxaa leedahay ay ugu iskood bay isku dilaan way noqdaan koox gaangis runtii marka runtaas waa caqabadaha runtii tahay maxaa leedahay waddanka yaala runtii maxaa leedahay u baahan in maxaa leedahay dadka ee Soomaaliyeed iyo ummada halka degan runtii in laga hadlo dhalinyaradeena halkan joogtay reer Soomaaliland ay ogaadaan halka inaani janna kaga horeynin marka qofku saa u tago maxaa leedahay waxyaabo farabadan uu la kulmayo waxa weeyaan qaar baa istiridada saaxda qaar baa maxaa leedahay aan shaqooyin haysan qaar baa maxaa leedahay aan hooy haysan meeshaas meel marka laga reebo Soomaalida si dhaqan leedahay soo dhaweysho oo wax wada cunto ay wada noolaato runtii marka laga reebo haddana dee waxa weeyaan sida halkan oo kale maaha qofka halkan marku jooga runtii wax weeyaan waa sarfeed qofka soo tiisa uu ilgaran yahay culays taban ma qaadi karo gaar runtii waxyaabahaasi ka mid tahay runtii caqabadaha runtii yaala kanada ku soo arkay aad iyo aad baad u kala maxamed mahadsan tahay waxaan kaloon doonaa inaan ku weydiiyo inta badan arintaad ku soo celcelisay wax weeyaan arinta dhibaatada haysta dhalinyarada Soomaalida guud ahaan waddanka Canada ay tahay arrimaha inay dhalinyarada gangs noqdeen oo qaarkood jeelasha ay ku jiraan qaar la laayo fursada saabaxaysa in vacuumka iyo banaanaantaasi ay timaado oo saaxada qofka uu ku qalloocsamayo ay timaado dhalinyaradaha maxaa keenay walaal waayeen daacada waa su'aalaha aad u fiican runtii aan jeclahay inaan weydiiso walaal taa ugu badan waxa weeyaan waxaan leeyahay maxaa leeyahay family-gan burburaya hadii jeer ala qurbaha marka la joogo especially wadamada American Canada maxaa leeyahay Europe oo dhan waxa jira wax leeyahay always maxaa leeyahay family problem waxa halka markan tagno dhaqan bayn leenahay diin bayn leenahay family waalid bayn waalid bayn leenahay inankii aanu markaas qabtaan markii wax dhex galaya family-gi diintii baa ayaa macnaheedu dadka controlis dhaqankii baa jira oo runtii qofku walaalayaa yaa hadii maxaa leeyahay labada gardan walaalayaa horti kana maani dhaha kala tagaan laakiin marka halka waxa yaala walaal waxay markuu sidaaba dadku u tagaan runtii hadii jiraale dadka ugu faraha badan ee caruurtooda ama jeelash ku jiraan ama la laayo runtii maxaa leeyahay ama dhibaato soo gaadho waxa weyn waa markay aabaha iyo hooyadu kala tagaan marka aabuhu ubadkiisa maxaa la dayaco ee uu ka tago ama hooyadu hadii jiraale maxaa la hayay odaygii erid ayaa dhibaatada ugu badan waxa dhacaysa markaas ay dhacaysa runtii ilmihii markaa meesha wax soo baxaya gaaba soo baxaya gaab markaa wax soo baxaya aan macnihii inankii yaraa cid ka baqdo heli maayo halkan suuqana dad baa u taagan runtii oo nimanba waxaan ka bacaa mushtariyo waxyaabaha leena waxaan daraag iska waxaan ilmi yaraa marka maxaa la dhaxday oranaya marka halkan ka helaan hadii aanu xaafad fiican deganeyn hadaan hooyadii aabihii hadaan wada joogin hadaan maxaa la dhaxday ilmaha waxa loo raacaa halkaas xoolaha loo raacaa waxaad aragtaa nin weyno 18 jiro gacanta lahaya ama ilo weyno 18 jiro gacanta lahaya oo iskuulka la geeyay lagana soo celinayo qof halkaa keligii ma socon karo waddanka cudurro badan iyo dhaqan badan baa yaala marka aanu runtii waxaan qabaa problemka ugu weyn ee halkaa yaala wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa kala taga hadiyo jeeraale ku dhaca familiyada oo badan runtii marka la qiyaaso 507 familiyada halkaa jooga inta badan waxay kala qaataan sabreed ama way kala tagaan marka hooyadu keligii marka hadee 10 caruur 5 caruur 6 caruur ma kaantaroori karto marka taas runtii keenaysa maxaa la hayaa burburka faraha badan iyo dhimashada faraha badan runtii maxaa la yiraahdaa iyo xadhigga faraha badan ee maxaa la hayaa ku dhacaya qoyskii Soomaaliyeed si fiican inta badan arrinta la xidhiidha ayaa jiro iyagana dadka Soomaalida ah iyo qoysaska Soomaalida ee wadamada dibadda gaar ahaan Canada ay aad uga cawdaan waa arrinta in ay dawladdu ay caruurta ka qaado qoysaska arrintaas sidee ku timaadaa walaal horta waxay ku timaadaa kulli waa dhaqan halkaa ka jira weeyaan oo
هدي آنات علمه آنی هویدیا آبود تا فری استنگو اسکو دوبان آنها هی ولی به میده لباده که لوح چرته آقان در رب دان آدات که آنی علم لحین هویدو حنا قبل آنی آقان تا لغة آنی آقان لحین اما آبی هنانو آقان لحین لغتی ولی آنی آقانی تا مسلمان هدی چرا لحی چابن اینی هی نم حالی راه دایه آن دات کن کدوم آن وحنا که دات کودن که کلش و حالی راه دایه نیتیف عروره هذا لقى مقاطع حتى استريت هذا لسيحدن برف ومن سفودي هاي سمت هذا يقول ما له حل مراعي مركا كل هرت واحد جريت دكتور مركا هراء ودن كل كيني يبقى محل الله كيني وجد الله كيني لما هراء أول ويس دكتور محل هذا هو وين لما هراء هو يها يا أبا هي يقف كعقل قال لما هراء المهم هي روا لهراء المهم هي روا حربانين وده قف نقضه ودن كامن تالت تيجي زيدة وودن كهذه الشرائح ده كاسي أفكر يعني أفكره مركا تسويح كيني هذه الشرائح المها الصومالي قام حال مركو يري هي بقينا محل هذا هاي عن ويدي عن تانس بالسيون لا أو المي وده يعدي أما ميال بيك قتك تي أما المي محل هذا هي مريفي عنو ما يسوي حرين أو إحنا عاصل يا مركا هذه الشرائح أي كيني تلوادر أنت أدو كيني أنا وحويان وحي قالوا وحلا يراه ذا ولفير أما عيد أي قال قف كنا هذو ولفير يا عيد قال تولد يدا المها ير يدا إسكالوبيل ناس لكن قفكو هادو شقيسان ايو اما اباها ايو هويدا ايو شقيني يعني اما هويدا شقيسان اصو عرورت ايو ربيل كيدي ايو اي صو سارانا يعني اول ويستاد كالاقا مقاعدو تكاكي تكيني ساوي حويا الماير وحيارو العقا لغوسينا ايا والماير بو حيرون بنين دي مركا سيدي دونا مركا لو كانترولي مركا حيو ليه محقال لعاتكو بحيساي تلاقا دي عرورتا اللي ايجيا قوري جيبال اللي ايجيا تلاواتا كلا دباتا كلا تلانا وحويا markii family markaa sagaa kala tagaan hooyadii aabii kala tagaanay maxaa leeyahay meeshii wax ku soo dhacaan ubadkii hooyadii markaa waxay kaansan saanin kala kaansanaysa tan meeshii waxa ka dhacay runtii de crash ba ka dhacay way ma hero aabii markaayo aabii ma rabaa de buu wadi ma yaa dubuugo markaa de markaa wax weeyeen booliska u sheegay waxiba markaa wax soo halkaysanay wax jira wax la social maxaa la wakro hadii jaraal de dadaba socda xurutan markaa wax jira kaleey anu sidaan macnihi daraasad badan lagu arkay wax jira un saddex factor ma noqonaysa uno waxaan qorna sawnte taa maxaa lahayd aan shaqo la'aan tii Soomaali inta badan maxaa lahayd waalidku aanu aan shaqeynahay kala tagay kala tagayaan in marka hadana labaad ay maxaa lahayd imanayaan de in hooyadii ama aabihi uu keeno qof kale aan hooyadii ahayn markay guriga uu keeno taasina marka arurti laga qaato in sibyan in wax jirta in arimo kale oo dadku ay aad uga hadlaan oo arinta salaahan in dhinaca waxbarashada kale in way sidee fursadaha dadka dhalinyarada ah ee Soomaalida ah si guud ama dadka muslimiinta ah ay ka helaan wadanka Kanada in waxbarashada la siinayo miya lagu saleeyaa dhaqankooda iyo diintooda horta walaal waxa weeyaan meeshi waxa yaala wax la kala jirbaar yaal baa yaalo kala jirki meesha ayaa iyada dhaqanka loo kala duwan yahay inagu halka waxaanu baranay markii halkan joogno inantana way asturan tahay hooyadu way asturan tahay inankii yara waxa weeyaan meesha waxa yaala wax kasto oo deey maxaa la yiraahdaa obasid ku aha diinteena iyo dhaqankeena ayaa meeshii yaala marka taasi waxay keenaysaa maxaa la yiraahdaa always tahay inaanay ilmaha yare cadaanka ay wax walba sameeynaayo ee sameysanaya saaxiibada ama saaxiibkii sameysanaya runtii inaanay macnihi horta caqabad bay ku tahay markii wadba ku tahay mar labaad kana walaal waxay ku tahay ilmaha yar waa madaw hadii jiraan inta dadkan deeqof ka markuu madaw yahay si psychology ayaa dadkii maxaa la yiraahdaa ilmihii yara maskaxdii looga dilaya oo aanu inta badan waxaan ma ka u soo taagnaa oo in badan maxaa la yiraahdaa aan waalidiin hadii jiraale waxaan haynaa waalidko kale hadii jira markii ilmaha iskuulka kale laga soo wariyo waxay u baahan yihiin dad community oo kale oo dadkii waa iskuulka u raaco ilmihii yara soo ogaado dhowr jeer oo intaga iskuuladaas oo dad waalida hadii jiraale u raacay anagoo community-ga mataleyna waxaan arkay caruurta yar waxay ka cabanayaan waa weeyaan waa laba mid oo dad halka jooga marka la eego ilmaha yareeyeen cadaanka markuu dhasho waxa laga yeynaa abii dhaktar ahaa injineer ahaa qof maxaa la economy ahaa wuxuu u qaqab u ahaa abii ay ugu xunoqay isagu noqonaya laakiin ilmahan Soomaaliga abiihiina injineer muhiin dhaktarna muhiin qof maxaa la yiraahdaa ayda high classna muhiin marka horta marka koowaad baa ilmihii role model ama waxa uu ku deeyo wuxuu deeyo ma haysto cidii xisaab ma haysto taas waxa ku nasaa waxaan waxaan qotaa problem talabaad kale kale yaro idin waxaan qabaa ka jirkee diintu waxaan ku noqonayaa problem saddexaadna waxa la sheegay hadii jiraale ardayda Soomaalidu inaan helin maxaa la yiraahdaa waxyaabaha ay doonayaan waxaan ka maqdhow qof oo doonaya inay bartaan Soomaali kale caafimaad oo kale adba aad loo cadaadiyaa waan maalin yasaani caafimaadka oo helin waxa ilmiga raay ku leh pointis ma kaane pointkan kala kaane waxa san kaane ee balas baan haysta hadana ilaahda jaamacadeedii ma helay marka runtii caqabad bay tahay kala ayaa taasnaad umu ay tahay marka loo eego horta runtii maxaa la yiraahdaa waalidka iyo meesha wacida wax baraneysa hadii jiraale wax barashadu waa equal waa free ilaa yahay iskuulku maxaa la yiraahdaa wacidi lacag kama qaado laakiin ilmahan Soomaaliyeed ma haysto support runtii hatta gaaladan dad waxay haystaan kaliya dadkan cadaankii waxay haystaan home teaching bay haystaan maxaa la yiraahdaa ay caruurtooda oo ay aabihii wax bartay maalin walba ka warhayo hooyadeena waxa hooyadeena Soomaaliyeed waxa ma akhrido aabuhu inta badan wax ma akhriya marka taas waxay keenaysaa caruurta inaan inta badan inaan si fiican wax baranin aadid oo aanay gaarin dadka isku level ka ahayn bay isku career ka ahayn ay ka kala ay ka haa absolutely in maxamud bal qaybta kale wareysigeena ayaynu ku soo daadigi doonaa
واحد كم تحدى لي رضا أنت بدن كشقة يا أهلها بلشدة قال حنا دنا يضا وحبرشدة يا عفيماتك إن بل إن وخبدي دي وقدم بيجي أتفلسان يصير هذا إن حولها وأساسته أرتو ولا لا أنا محمود هان لابد يكون يشان تيوان بلاوي وحن لي دعوة كنا أهلها بلشدة كشقة أيوة أنا جوا مركا توزوا صلي حدا مي إن لحدية الضوادي سديد يوم ودن كتجسد حسن ودن حكى شقيني أهلها بلشدة مركات عسوي حي سامح لما ركي عن كندا تجينا أنا برتي هوشي كقصي حدا أنا ورودن كم حنقول عليهم كرنا رمتي وواحد حسوس تأورو كيو جور ريا هل كان هرجيس الله بدي يكون إيه شنتي أنا أصحاب مكان كحسي كرنا لا صاحب ولا محاط برعال لا هذاك شو في اللي أنا نكو أساسني حافظ دي ما أنت تي في كفر يجي على بح أنا وحكى لهم رنتي أساسني أورو مكان برو تسوق على دلة دوينا رجع ديجان oo maxaa leedahay iyadoo ka shaqaynta deegaanka oo rabdana la ootan ku aasaasnay waxa kale runtii aan aasaasnay barigaas isna urur weyn oo aanu tala galay waqtigi ma yar jiciir oo halka hayay inuu waxa la yiraahdo in recycling management ee runtii in magaalada oo kale qashinka sidii loo maamuli lahaa iyadana aanu tala galay marka waqtigaas marka halka markaan ka tagay saddex afar sanadood waxaan iska wax doonaa sabir marka hore waxa wadanka la qabsanaysta iyo nolosha iyo dhaqanka iyo luqadda iyo wixii laakiin marka dambe ayeen waxaan isla go'aansanay aniga runtii koox kale oo dhalinyaro ah ilaahay khayr hasiye ilaa hadda wada inaanu markii ugu horeysay 2013 kii aanu aasaasnay urur la dhahayaa taas oo markii hore baan ugu talagalay dhexdeeda inuu ga faa'iideysan waayo walaalkaas waa wadan qurbo ah qofkii dhinta oo kale waa la aasaa kii maxaa la xanuunsanaya qofkii la xiro hadii jaraa dhalinyar badan wax jeetay wadanka soo galiso markii hore qofka waa la qabtaa dalajeel baa lagu riyaa markaa dad qofkii loo yar loo qabannin oo maxaa la lacag laga bixinno runtii aan loo doodin markaan qofka waa la mustaafuriyaa markaa hawlahaasan runtii waa aasaasnay waxaanu filay waa ururadii ugu horeeyay ee wadanka registry-ka ah ee maxaa la ilaahay ka shaqeeya arrimaha samafalka markaa kaasan markaa runtii aasaasnay markaa waxaanu markaa 2014 ilaa 16 runtii ka qayb qaadanay oo ugu horeeyay mashruucii gareen ku dajabinay waxa wadadan cadee salaaxay Hargeysa oo runtii maxaa la qayb weyn ka qaadanay oo lacag runtii ugu baahay maxaa la aad fiican ugu deeqnay second step kitaba runtii aan u qaadanay wuxuu noqday inaan marka hadii jiraa wax jira dad farabadan oo reer Soomaaliyeen ka socda wufti ay noo yimaada inaan marka base noqono oo tii wax jira urur weyn oo reer Soomaaliyeen community laakiin ururkaas iyo qoladeeda hayaan runtii dhalinyar aad u firfircoon iyo habla aad u firfircoon ku jira inuu noqono dadka kaliya runtii waxaanu in madaxweyne ku xigeen ka sayli ciiba noo yimid waxaanu imid xirsiyo waqtiga wasiiraha waxaanu imid jeneral Faisal Cabdi xisbiga u ciida waxaanu imid Jabal Cali Xuseen waxaanu imid Fadima Saciid waxaanu imid Dr. Fadal Tsoon dad badan oo reer Soomaaliyeen noo yimid oo madaxa marka inuu kusoo dhaweeyay runtii inuu markii mid kale dayno qadiyada runtii reer Soomaaliyeen oo kale aanu noqono advocate hadii jiraalo oo hadii shaqada tahay hadii meelaha munaasabadaha 18 meega tahay hadii runtii MBA-da maxaa la Kennedy-anka iyo gobolkan deganahay wuxuu leeyahay wax la yiraahdo maamul maxaa la yiraahdaay gobolada kale oo la Bronx uu leeyahay marka inaan waxaan aanu kala shaqeynay taas oo kala keentay marka aan waxaan qaam mashruuca ugu weynay soo far ilaa hadda Soomaaliland ka fulinay marka wadada cad laga tago waa dhaqtarka weynay salaxlay oo runtii ayaa qeyrasiyay waxa bilaabay oo aasaaskooda hor u lahaa hablaha ururka la gaarooday hayaan marka 2016 ilaa 17 ayaa waxaan runtii aragnay qof kasta runtii aniga ay wadanka yimaada wuxuu yiraahdaa marka wadanka yimaado qof walba deegaan buu ka soo jeedaayo tuulo tuuladii buu tagaa hadda midii salaxlay buu tagaa marka waxaan ugu raadnaa waxaan degmadaasi waxa ay isku meesha dhaqtar baa ka dhisan laakiin waxa waa MCH oo kale laakiin dhaqtar weyn oo degmada qalmama waxa u baahan store iyo xaalada ward weyn oo kale marka waxaan waxaan markaa helay ilaahayga khayr hasiye qolaha hay'ada oo islaamiga oo la dhaho yimanka seera ma HHC ay la dhaho oo xaalada Kenya marka dhaqtarka saarunta ugu ballaarna oo afar ward oo waaweyn iyo qaybti farmasiyada iyo maxaa la dhahdaa meelihii shaawariski iyo qolal ilaa afar oo dad ku seexdaan runtii aan u dhisnay maalin dhaweeytan aniga nolosheyda markii ugu horeysay aan soo arkay magaalada tagay runtii aan aad ugu farxay leeguri dawladuna deerkay u dhistay imkana hay'ad goono raadaha HCI ay gacanta ku hayso runtii aad ballaarno aad moodo imkana mashruuc aan weynay sida Kuwait oo kale xataa ay u sameeyeen maxaa la yiraahdaa ay in waxa la yiraahdaa greenhouse marka runtii marka dadku intay isku tagaan wax dhisaan waxay keenaysaa xataa dadka hay'adaha ajaanibka marka ay ka meeshan baaxadeeda iyo dhismaheeda iyo quruxdeeda iyo qalabka yaal runtii in maxaa la iyaguna day ay ku soo dhigiraan oo maxaa la ay gacan ka qabtaan marka ka mid taasi wuxuu ahaa waa mashruuca labaad buu ahaa mashruuca runtii saddexaad ee kale ka qayb qaadanay waxa Somali National Library oo nin Ahmed Daahir runtii uu aasaasay oo 2017 ilaa maxaa la yiraahdaa 5,000 oo buug iyo adigu maxaa la qadar lacag runtii oo maxaa la yiraahdaa marka contribution fiican ka qayb qaadanay runtii waxa aan u hayaanahan runtii ka qayb qaatay ururka khayriga ah dadkiisu ma badan runtii waa ila argiisa saddex qof ka midinba marka dadka loo eego abaari wala wadan ka dhacay
وانا نجي هاي ده سرنتي هوي بكون صار حقوق قبض قيام قادرني يوم مدة الصومالية ده كندا ده جنبه يوم حالي ده كمسلم كعبة رنتي حقوق لا قبض قيام قادرني حسوس تو وقت جي بور ما كل مركي أو قبل كأول كتير ده عبارتو إن one time أنا لا بقول يكون تكون هاي ده سرنتي أنا جي أو أنا على هاي رنتي محل عليك وقشة لكن هاي ده نوع حالي فهري سكاي سبيني سي and تيدو وتأ وده كده على قولة كده محل هاي ده سيد أصله جود عبارة أو كلام رنتي قيام ما كل قادرني أنا كندا شو جنادي كرنتي مسلمين تاعي الصومالية رنتي أنا Chinese كفاستين أنا قام هند قرنتي سين ورش غي وقت أو كلام كده وحساب رنتي ترى وده كده واحد كتير محل هاي وحكي هاي عبارة هاي عن كاسة يرنتي رنتي ده كده احترام بدنه تغسينه رنتي مركز الصومالي قربة وتشوجاني هنا رنتي مركز وحي وراي كوت هاي جرايا رنتي سين إذا نتاس تاس أنا رنتي وانو وانو كقاب قادرني رنتي واحد كده إذا نو قاب كنا رنتي أنا إذا محل هاي أنا aan maxalay gacansiina inta badan iskuul ka roosna ku yaalay runtii bal ma taano kale inta madax soo kale runtii aan aanu iskuul keda oo maxalay inaan hada aan hado kale inaan kala shaqeyno mar walba waxay iguna baahiyo kalbo u baahdaan inaan ino soo sheegan aan waxaan maraynayaa hadaan qaldanay runtii waxa kala jirtay doona programka oo ay qalada hayaan idinka ga jaalid isku dubay ka qayb qaadanay xilow markii wadada ay la dhisay ariga abo kale wasiir xisbaha noo yimid habeenkii lacag badan baa la riskareeyay laakiin kale xala intii sidii markii soo baxday garama iyo iyana runtii waxay qayb ka qaadanay horta runtii ururka hayaan waa urur maxaa la yiraahdaa samafala dad maxaa la dhalinyaro oo kala duwan ku jiraan fikirkiisa koobaad noo yihiin at least wadankan cala aqal waxay ku celin karno markaas imikana runtii aan waxaan doonayna imika iyana maxaa la yiraahdaa inaanu ina halkan miga aktor runtii deegaan walaal aad u ballaadhana dad aan reer guura ahayna laakiin waxaan soo arkay dad meesha four generation degan afar awow degan runtii magaalana maaha laakiin miyina maaha ilaa dowladdii soomaaliya maxaa la yiraahdaa raidkii ilaa tiisi aad baray ilaa tii soomaaliya kala dambeysay halkaas iskuul ma laha marka runtii iyadana maxaa la yiraahdaa waxaan doonayna halkaas oo kale imika qolo dhalinyaraba la kheyra siiya maxaa la yiraahdaa ka dhisay meel malcaamada laakiin waxaa lay sheegay ilay inay degan yihiin dad imika lagu qiyaasay ilaa 30,000 oo dad degan yihiin waa meegaagu waxa lay sheegay 10 waxay yihiin meegaagta ilaa xarfada ilaa meegaagta ilaa meegaagta oo ilaa xarig xarig inta u dhaxaysa runtii marka inuu doonaa ka soo kale shaqo leeyahay maxaa la iskuul oo kale oo kadisna hadii la kale runtii isla qaadanayo hawshiisa noo socoto runtii halkan aan biyo uga dirilaha dadka maxaa la muhiimsaninta iyo dadka maxaa la wax ka qayb qaataba inay maxaa la hawshaana kala qayb qaataan in adiya in maxamed inta badan waxa jirta dhalinyaradu ururay sameeyaan in ururadaas hadana muddo dheer ma sii jireen een waxa laga yaabaa in mar iyo laba intay hawl qabtaan hadana si jiritaankoodu u meesha ka baxdo een adigoo ka faa'iideysanay khibradaad u leedahay in la soo shaqeynta in jooyada iyo ururada bulshada een waxaad isteedahay waxyaabaha ugu badan ee burburiya een ayay ka mid yihiin maxaase ay tahay marka hore la aasaasayo in budig looga dhigo walaal waxa laga yaabaa horta marka horeba ururadan ee dhalinyarada markay imaanayaan wax si emotional isku yimaadaan marka si caadi fadhiisan oo kale ay isku yimaadaan runtii waan soo maray waqtigii ururadan dhalinyarada sameynayay ama koox kale ka go'aysaan ama dad wax sameeyo kale runtii arkaysaan marka ururadan maxaa la yiraahdaa qolas buu ku sameeyaa hala sameeyo marka anigu waxaan qabaa wax walaal marka horeba hadii ujeedo laga leeyahay hadaf laga leeyahay inaanay waxaas mar inaanay guuldareysanayn talabaad kale aan oran karaan wax weeyaan hadii waxaan daacad laga yahay hadii aad sheegan daacad ka tahay cidda runtii hawsha aasaastay daacad ka tahay oo inta xilka haysana si fiican ugu shaqeyso hadhowna wixii ay sidii ku sii wareejiyaan oo wixii qor isku dhiibalaalo qofkiran maaha imika waxyaabahan yara aan yara kaftan waxa ku arkay Soomaaliya waxa kamid ah 2007 dadkii aan kaga tegay waa weli ururadii dhalinyarada iyo daladii dhalinyarada iyo position dhalinyarada jooga marka waxaan qabaa in wixii ay noqdaan maanta dhalinyarada qolada in wixii la isku tareenin garay xagga waxa jirtay qofka hadii jiraa dhalinyarada markay iskuulka hoose dhex dhiganayaan ay horti yar yihiin ayaa waxaan la yiraahdo leadership loo tareeyo iyo community ga maxaa lahayd leadership loo tareenin garaya marka in qof wixii ku sii dhiibo jiilba jiilka uu ka dhaxro oo walaal imika waxay nagu badan xataa inaga dadkeena hadana reer Soomaaliyeen oo kale intani wax weyn sameyno in hadana waxa dhowtay wixii markuu sanad ama laba sano shaqeeyay dadku maxaa lahayd sidii xunbada markii korba u kacay garaabkooda hadhowna hoos u dhacaya marka aan waxa qabaan waa laba miduuna marka waxa weynta koobaad waxaan marka hore walaal in maxaa lahayd dee uu meel uu higsanayay iyo vision uu leeyahay mar labaad kale waxaan dadka waxaas inay daacad inay ka yihiin waayo waxaan inaga u baahan maanta runtii ururada runtii in maxaa lahayd community-gu macnaha in maanta xaafad walba ururka dhalinyarada yeelato ururka haweenka yeelato ururka degmada yeelato oo wax xataa yaraan laha qabyaalada waqtigaana wax wadanka jooga ma jirin waxaana qabyaaladii dad mixiran ahaan jirin maanta laakiin wadankii waxaan ku soo noqday wax totally different aan ku soo noqday oo dhalinyaradii ilaa
حربها إلا حاجة أوصل لسقبي على درنتها إيش شيئين أنا عدي بس أنا عدي بس منها رنتي وحنا قبلا وني تانا ما كل واحد كارك رون دليل ده كان كثر من كارك يعني يوم حال هذه دولة دينية رنتي حزبية دي أنا إني أنا قد حزبية قبلي على ديو دولة رنتي قبلي على محل كل سنة محل هذه وحيل ورنشر نشناليزم كمش كبح حياة رنتي وطنية دي وطنية ديها إن محمد أمك وضحك بتشوكتها إن كل أمك بده بلعبة تشوكتي إن كان ده نواد كتيمد نلاش هالكانة وضركتي هالكانة وضركتها إن ما حد سيدا هاي فرصة ده إن وطن كياله يعني ده يرضى مهم أيوة تهي إن كيف إديستان وأنا إلا هذا أني ده دنين ما حد فرصة ده وطن كياله يكون مغدا أنا ده يرضى إلا هذا أني ده دنين ولا هرت وطن كنا وطن يرى عرضنا إن أورنتي أفريقيا وين كنا الله أفريقيا كنا حلا وطن كثير كنا سكر يا أفريقيا كنا وقية قارد دي حلا يقنا غير نيت وطن كولا الفرصة فربنا ما تعالى لكن اللي يرد إن أمد كست قف كست ومحال لأن جمد وح الربع إنتو شعر يسر والعد صاحبه وده محال إنه صافر يستو محال حفيز فريستو بركة فرصة ده ولا الوطن كي ماشي كم قناة محال لأن أورنتي أن تولد أي محال لأن هاي كلها ترى إن هذا كذا عصا دهنا وحويا إن لا سمايو حيل أورنتي تكنيكال إنستيوس كين تلا سمايو لأن يرد فرحة بدنا بلا شقة ده إن لقط شيء يوحى فرصة ما تقع عنده أنا جا محمود أن كلها اللي هو حكش شقة فرصة ما قعمت هل كم بركة شغل لكن وقت جبر جات شغل إيمين بوقت بركة ما أنت ودن كينه فرصة ده لا وحويا حتى ما أنت وح بلاودو بريت ولا إن هذا سمايو كرتو marka waxaan halka runtii dhalinyarada inaanay hadiyad jiraale marka in yar laga reebo inaanay waxa la dhahay abuurku inaanay ku badnayn intaasta wadanka ay guud ahaan la qabaan dhalinyarada inaanay doonin shaqooyinkii hoose inay qabtaan hadii maanta wadankeena dadka oromada iyo dadka soogalootiga laga saaro waxaan qabaa dad dadina shaqo weel heli maayo runtii marka runtii la eego wadankeena runtii xaqaalo shaqooyin marka qofku qurbaha walaalu ka yimaado ee dunida soo arko ee runtii halka marka la joogada dadku wax kale kuma shaqeeyaan waxa ka shaqeeyaan shaqooyinka halka laga faaneeyo ugu badan baa waxay wadaan track wada referees waxa weey security waa kuwan washmaan kaan u naqaano waa waxan kuuligan iyo waxaan oo farsamo gacmeed loo bixiyo maxaale trade la yiraahdo oo ilaa iyo wildanki ilaa iyo leedki ilaa iyo maxaale mechanic la runtii la kala qayb qaybiyay weeyaan marka maanta waxaan u baahanahay dhalinyaradeenu inay maxaale nin baan runtii wax sheegay kamid la runtii aad yar fanay wuxuu yiri leedher samaan la xaday qaruur 3 maxaale 3D ha wuxuu marka waa guri cad iyo gabar iyo maxaale ilaahday iyo gaale walaal guri iyo gabadh iyo gaadhi maxay ku imanayaan sana shaqaysa ma marka aan wax qabawdan kala tirjigaasi ku baalisay tirjigaasi baalisay marka waxan qabawdan kala dadka inay wadanka maxaa la yiraahdaa qof wacid wadanka sta walaal waxa horumariyay wadaliyadiis sida uu fikiraano bal qolaysa marka kale waxa laga yaabaa maanta bariga hore muqaba dhaantaa dadku waa shaqeeyaan inta in runtii adarkayso isagoo shaqooyinkii maanta wadankii meel ba yaalaan qofka duu kuuliga galo haduu wastaad noqdo haduu nichaar noqdo haduu electrician noqdo haduu mechanic noqdo waa soo qofka soo saaraa inta kale waxyaabaha aad aan u farxaa wax kamid ah waqtigeena walaal ma jirin dhalinyarada yar faraxa badan ay gelina wax baranaya gelina baartan ku shaqeynaya waa waxyaabaha wadanka runtii kor u qaada dhalinyarada qofka inuu isagoo yar ba runtii maxaa la yiraahdaa inuu gelin iskuulka soo tago maxaa la yiraahdaa ama jaamacad soo dhigto ka damaan inuu shaqeeyo ama ka hore inuu shaqeeyo oo waad ma ka bariga hore u dhaleen waa laga xishoon jiray dhalinyarada service ka shaqeeya sawada shaarta hal cal imika alxamdulillah runtii waa arkay wax runtii aad lagu farxo markaan waxaan qaba wadankii walaal wax yaalo kulli ee waan way u jiraa wax oo basid oo runtii dhalinyarada ka hor taagan inay maxaa ilaahay is waxyaabihii la doonayo dhinaan inaan haysan qofka marka hor waday training kii farsamada gacanta inaan haysan wixii la hayeen aan malaal laga yaabaa resource keenna si cadaalad loogu qaybinin marka laakiin waxaan qabaan qofka dhalinyarada ee maanta doonaya inuu soo baxo wadankeena wax ka waxaa sabab qolal la yiraahdo wadanka ka dhoofino maxaa leh maasha Allah taagano dowriyaal bay noqdeen maxaa leh raahay dad ganacsataa bay noqdeen maxaa leh macallimiin bay noqdeen maxaa leh raahay runtii maxaa leh ganacsataa bay noqdeen marka waxa sabab qodada wadanka ma ka bixino adiyaab sida wax u barteen runtii iyo marka leegta heerkada qoritaanka aad waxa aad lagu farxaa marka wax qaba wadankeen walaa uu qeyriyahay de kulli insha Allah waxa la dhigay waa la doogayaa la daaro iyo waa la doogayaa la daaro aad iyo aad een maxamed gudiyey gabagabadii barnaamijka ayaan ku sii saqeynaa een maxay tahay fariinta aad u diraysaa gudahan badhaleerada Soomaaliland een iyad sajacay inaad halkan mahad celin iyo abaal celin aad uga jeedso een horta walaal ta fariinta aan ka horeeyay marka koobaad waxaan fariinta dhaleerada Soomaaliland maanta u diraya waxa weeyaan wadan runtii zero laga soo bilaabay oo tii adu kulli wad naga yareeyay markii wadanka soo galay 1991 dhow barashada tii halkii marsi walaal guri waa saqaf bay walaal saqaf bay hayeen ardaydu kuraasi ma haysanin macallimiintu way nagu yaraayeen maanta walaal wadan alxamdulillah rabbil caalamin marayna wadan runtii qiimo weyn nagu joogan haysanaa marka dhalinyarada waxa leena wixii awyaasheen iyo aabayaasheen iyo magaalooyinka dhan ee wadanka ay u haligmeen aynu ku faraadeegna marka koobaad shayga la yiraahdo unity ga aan ilaalino waxaan la dhahay qabyaalada walaal waxa weeyaan ilaa iyo hadhow qoys bay soconaysaa waxa shaqabyaaladu walaal wax weeyaan waxay baabiisan mooyeen wata taaga Soomaali dhigtay markaan waxaan u baahan maanta dhalinyarada reer Soomaaliland markaad maanta eegto gruubiyada ay ku jiraan iyo markaad miiriyaha eegto runtii aad baad uga naxaysaa taana runtii aan waxaan sawir saarayaa dadka weyn siyaasiinta laakiin dhalinyarada maanta reer Soomaaliland waxaan kula dardaarmayaa
waxaa la wadanka runtii maanta wax yar baa naga dhimanood ama aqoonsan ha noqoto ama dhaqaale weyn oo wadanka fismina ha noqoto in maxaa la dhahday dhalinyarada isku duubnidooda ilaaliyaan dhalinyaradiina wadanka maxaa la dhahay ay u soo jeestaan adduun qof kasta walaa wadankiisa muxuu ay wax ku noqdaa marka aan waxaan dhalinyarada maxaa la dhahay inay isku duubnida runtii aad u ilaaliyaan wadankooda ilaashadaan ay jeclaadaan iyagu maxaa la iscaawiyaan waxa laga qabyaalada iyo qaybiskan iyo bahashan maxaa la haysa fayraska walaalaha sida basasha iyo arrintaas aad u sii gaarsan iska ilaaliyaan runtii maxaa la hayay ayaa iyagu maxaa la hayay doonaan wadankaasi sida macallimaanta horumari lahaa maanta arkaa fursado fara badan wadanka yaallo oo kambaniyada waaweyn oo caalamiyan oo imanaya oo si doonaan waxa u sameeyaan laakiin maanta wadankeena wuxuu noqonaya meel runtii aada loogu soo hirto oo geeska afrikan ku naalaya runtii maxaa la dhahay dana badan laga leeyahay marka fariinteed guud waxa weeyaan un walaal waxa weeyaan un midnimada iyo maxaa la dhahay wadaniyadda iyo dadka runtii maxaa la iyo isku duubnida in la ilaaliyo ayaa weeyaan waxaan runtii aada u mahadnaqa walaal adigoo maxaa la dhahay maxamed xasan daacad runtii oo runtii maanta fursadan iyo jaaniskan isiiyey t v-ga runtii maxaa la dhahay runtii maxaa la dhahay caalamiga ee staff runtii oo isaguna kusoo biiray t v-yadana soomaaliland ood mooday inuu qeyb weyn ka qaato barnaamijyo fara badan u leeyahay waxaan runtii u mahadnaqi lahaa maxaa la dhahday in dhallinyaradii iyo dadkii runtii maxaa la dhahday aan ka wada shaqeynaynay ururka hayaan ee maxaa la dhahay samafalka waxaan runtii u mahadnaqi lahaa dadka reer geystay runtii iyo dhallinyaro badan runtii arko si fiican isoo dhaweeyey marka guud ahaanba waddankan runtii waxaan u mahadnaqi lahaa runtii maxaa la dhahday maxaa la dhahay dadka runtii in maxaa la dhahday hawshan maxaa la gacanta ku hayay iyo runtii dowladdan runtii kula talin lahaa iyadoon inay cadaaladdana ogaato waddankan isku duubnidiisa ilaaliso runtii waan mahadsanid walaal aad iyo aad waad mahadsan tahay maxamuud axmed maxamed maxamuud qori oo ka mid a dhallinyarada reer somaliland ee ku dhaqan waddanka canada todobaadkan barnaamijka ayuu marti inoogu ahaa barnaamijka dhallinyarada ee sab t v guud ahaan daawadayaal intaas baan kusoo gabagabayneynaa barnaamijka barnaamij kale meentan iskugu imanayno aniga iyo asxaabtaydu waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaad geliyo